kulankani waa soo qaban qaabisay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland oo ka dhacay hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa kulankani oo ujeedkiisu ahaa sidii la isaga xal wareysan lahaa dhismaha qaranka ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta qaranka hawlaha guud iyo guriyeynta maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo ka socda hay'adaha kala duwan ee dalka ka hawlgala iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dalka kulankaasi intii socday waxa halkaasi laga jeediyay hadalo la xiriira dhismaha qaranka ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi waad ogsoonahayba sector keenan infrastructure sector forum waa sector runtii aad u muhiim ah oo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha runtii muhiim u ah marka in mar walba updating aynu iska siino halkay xaaladu inoo marayaan iyo halkay shaqooyinku inoo marayaan waa muhiim waayo sector mid kastaaba muhiimadiisa gaarka ayay leedahay hadday tahay wadooyinkii hadday tahay telecommunicationkii hadday tahay madaaradii hadday tahay dekedihii hadday tahay jidadkii hadday tahay urban planning iyo wixii la halmaala sectorkan waa sectorka bulshada Soomaaliland wax ka bedelaya shaqo abuurka sameynaya runtii dhaqaalaha kabaya marka madaara fiican inuu helo wadooyin wanaagsan inuu helo dekedo fiican oo competitive oo gobolka ka tartamaya inuu helo ayaa runtii dhaqaalaha Soomaaliland uu sare u kacayaa shaqo abuur badan imanaya waxaanu nahay sectorka ugu muhiimsan sectorada NDP2 ku jira marka waxa loo baahan yahay maadaama inuu ahmiyad gaar ah leenay inaynu runtii xoojino wada shaqaynteena iyo isimaatinkeena inuu intan ka bato waddanka mashruuca ugu weyn ee imika ka socda waa berber corridor oo runtii bilaabmay oo si fiican u socda oo weliba rabadaanta kadibna xawli ku socon doona kaasoo keliya garanaysaan ahmiyadda uu leeyahay qaranka marka in mar walba aynu kala war qaadano isu nimaadno aynu noqono meetingkii halkan ka dhacay sectorada aan isu iman ba maalintii la inagu asteeyey inuu sectorka calanka u sida noqonaan doonina insha allahu ujeedada kulankeenna muxuu yahay ujeedada kulankeenna waxa weeye sectorka ballaaran muhiimadda qaranka u leh in had iyo jeer kulamo noocaan la isugu yimaado si marka la isugu dubarido oo loo ogaado sectorkan qayb kasta waxa ka socda maxaa ka socda qaybihii dekedaha maxaa ka socda qaybihii wadooyinka airboardadi maxaa ka socda dhinaca tiknoolajiyada maxaa ka socda waxyaabahaas in la isaga yimaado oo la iska wareysto sectorka waxa ka dhex socda ayay runtii muhiimadiisu daaran tahay si marka caqabadaha sectorka haysta loo xaliyo meelaha uu ku xoogan yahayna si runtii sectorada kale iyagana loogu dhiirigeliyo inay ka daydaan waxa laynaga baahanyahay markaa sectorka inaynu kulamadiisa dardar gelino inaynu isku nimaadno oo inu xoojino oo inu xog badan wadaagno dhaqaaluhu ma korayo haddaan kaabayaashii la helin inaguna waddan meel wanaagsan baa lahay inagu beeray bogcod fiican oo bogcodaha adduunka ugu qaalisan imankee dunidu u tartamayso ayaa inaga lahay inagu beeray dowladaha kale inay halkan ciidamo keensadaan oo ay cid ku yeeshaan bay jecel laakiin inagu waaba deegaankeenna iyo tartan dee u gelimayno waxba uma jirno baabal mandabka marka sidaa aawadeed mar haddaynu bogcod fiican ku naalo waddamo aynu saaxiibano jiraan lahay oo aan bada lahaynna ay jiraan dee inaynu ka faa'iidaysanaa marka waxaanu yimin karnaa waxa weyn waa logistics iyo in waddankeenna aynu furfurro oo transit iyo trade aynu magaranaysaa labadaasba loo furo sida imikaba dee ay wadaan sectorkani hawsha ay wadaan ee GOC-ga qolada la yidhaahdo Joint Operation Committee oo ay wada shaqeeyaan dee wasaaradaha ay khusayso kuwaasoo inoo wada draftkii iyo howlihii maxay ahaytoy sidii aynu markaa dekedda loo isticmaali lahaa gabagabadii waxa isaguna dhankiisa ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland oo kulankani ka soo qayb galay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa arrintii waxa weeye waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ama aan ku soo qayb galo hay'ad ahaan kulankan oo muhiim ah nuxurkiisii iyo muhiimadiisiina ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay wadooyinka waxaanu ognahay muhiimadda ay u leeyihiin in haddii la ku roon yahay sectorkan iyaguna ay roolka ay kaga jiraan waxaan inuu u baahannahay sidii mas-uuliyiinta kaleba tilmaameen in masalan the motorways-ka ummadda haddii la ku roon yahay wadooyinka in la horumariyo the roadways-ki dee aad loo horumariyo railways baa inuu u baahannahay the airways oo dee kulli wata airport-ka la dhisayo wixii waa wax isku wada xidhan alxamdulilah laakiin laba arrimood baan doonay inaan tilmaamo
midii waxa weeyaan wadooyinka dadka waxay u qaybsamaan wadooyinka urbanka ah oo urban roads kale raado iyo highwayska iyo wadooyinka kale gravelka ah ee maartay rulerka laba arimood ama saddex arimood baan dhigri gelin lahaa waxaan u baahanahay sector keenay horta waa muhiim in harmonization kiisa sidii u wada shaqeyn lahaa ama oo arimaha sidii dee loo hagaajin lahaa wax la yidhaahdo policy-ga iyo operationsku sidii ay maartay u qaybsanaan lahaayeen oo masalan hay-adaha iyo wasaaraduhu qaarna operations bay maartay mas-uul yihiin qaarna waxay ka mas-uul yihiin haddii alla ku run yahay policy xamse jamc xuseen xamse wowo star tv hargeysa.